أبي بكر حسين ميع شينا ديري وقدومي كحكي خكوبات إحسب جمع عارض كي وضني ما أنت مر أي ورباهن توحكا ويدي سيسدا واركو حكومة دام مدحوين موسى بيح عبدي أيا قدومي كحكي قوة ودليلي حبكا أو مدحوين هو مري دريقة دام مقعابس دا قولي هي سوسيرة دا waxay hormadaas ka markaad kacday cadaaladii waan sameeyay lahaa inuu cadaaladii ka fogaaday oo beesha dhaxsiiyay 127 beelihii kala darfiyadana 118 waa wax la yaabo weeyaan oo ka fogtay dig waxa uu dhisay beel dowlad beesha dhaxa dadku kama hadal wali way dhowrey waxa ka dambeeyay إلى صوب حضي تقول الله بحضي تشيغانت أنو تشيغانت ما إلى هذا وحاننا تهورك السومالة موسى والله هوينا حلوه هوينا إنه وحصل لك بحضونه إنه عدالة سمين دونه لكن سج بحول الله كل مي وقاطي إنه استغلفت يوسف إسكا صوب حضي تشيغانت كل مي أنو قاساس دي تاسو أو قبائي تحي waxaa jeegaanta toosmin lagu asaasay ma ay ma jirtee waxa lagu asaasay jaawareerka Soomaaliland waayo hadii laba reer noqdaan Soomaaliland ee Soomaal dadkii kale reer Soomaaliland maxay noqonayaan waxaanu doonayna inuu cadaaladii u ballan qaado oo ka mid dhariyo cadaaladii uu ku fiiriyo waxaanu doonayna inuu dad tayeel oo maxayday dawlad tayeel u dhiso dawladdi tayeel ay waxay noqotay dawlad inuu dhiso dawlad abaala oo mid ba maalin hadlay mid baan hadhay ruuxay mid bayra riye keentay dawlad noocaas oo dhiso dawlad abaalay noqotay dawladda musliga fuliye waxay noqotay musuq uu la dagaalamay lahaa uu lahaa in markii musuqa ku talax tagay ee hantidii magareys wax taaga giberbera maraakiibta lagu soo xireey luusay lacagtoodii inuu hanti dhowra guud ka dhigo uu yiraahdo musuqu madaxiga waa wax uu qoslo weeyay halkaas ayu xalki taasay maraysa saadartii waxaan leeyahay muuse rag waa saddex balay saddex way ka sameeyihiin saddexna way ku kala tageen saddex ay ka sameeyeen maxay tahay maganka iyo magaca iyo magta way ka sameeyihiin saddexna way ku kala tageenoo wixii tagay ka tagistiisa waxa jooga ka talintiisa waxa soo socda ka saadaalintiisa way ku kala tageen mid kaad noqon hadaba adu walaabba halleahay wali waa lagu dhowraya waana ku dhowri doonaa haddii Allaah uu dareenbalo inta markaan Ingiriiska ka doonaynay magaranaysa xornimada Ingiriiska markuu inay haysay xornimada ka doonaynay Soomaaliland ayay ka fadhiday Soomaaliland oo dhan baa ka doonaysay inay ka xoro xurudo gumaysi way maanta Soomaaliland oo dhan baa ka dooni karta inay dib ula soo noqoto xurnimadeedii Soomaaliya Soomaaliland oo dhan baa ka hadli kartaa beeli ma matali karto Soomaaliland.